16-ka bisha Agosto sanadka 2022 barnaamijka falanqaynta xogta caalamka qaybta labaad ku soo dhawaada dirada ayaynu ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya waddanka Ethiopia dagaalka oo jihooyin cusub yeeshay iyo warar kale oo dheeraada mar kale soo dhawaada dagaalka u dhaxeeya ciidanka dawladda federaalka Ethiopia oo dowlad deegaanada ciidankoodu kaashanaya iyo kuwa TPLF oo dhinaca ayaa sii xoogaysanaya iyadoo dagaalkana aad moodo in uu deegaano horle ku sii faafayo waxaana TPLF ay sheeganayaan guulo waaweyn inay ka gaareen dagaalada ka dhanka ah ciidanka federaalka isla markaana qasaare xoogan ay soo gaarsiiyeen jabhada Ola ayaa dhankeeda dardar xoogan ku socota isla markaana waxa ay iyana sii gaarayaan deegaano dhanka Kenya xiga intaanu dhankaas u gudagalin afhayeenka ciidanka Tigreega Gabri Sadiq oo la hadlayay warbaahinta Tigreega waxa uu sheegay in ay dhowrkii maalin ee u dambeeyay ay gaareen guulo waaweyn isla markaana ay qasaare soo gaarsiiyeen dhinacyada kale ee la dagaalamayay Gabri Sadiq ayaa sheegay in ciidamadoodu ay si buuxda u la wareegeen deegaanada kale ah Nafis Mawcha, Gona, Sala, Titra, Kimirdin, Gegow oo dhammaantoodba ka tirsan deegaanka Amhaarada sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ciidamada la wareegeen 14-15 bishan Agoosto in ay la wareegeen deegaanka Zarima iyo magaalooyinka Maidagosa, Sanduuka iyo sidoo kale Dibbaahir hadalkii isaga oo sii wata waxa uu intaasi ku daray inay dileen ciidamo badan oo ka tirsan militariga iyo ciidamada deegaanada ee ka dagaalamaya gobolka Amhaarada dagaalka guulo waaweyn ayaan ku gaarnay waxa aan cagta marinay ciidamo fara badan oo cadowgeena ah kuwii militariga ahaa iyo kuwii laga soo qalday deegaanada dhammaantoodba waxaan gaarsiinay waxyeelo aad u xoogan waxaan ka dhignay kuwa dhinta dhaawacma iyo kuwa hubkoodii xitaa ka carara deegaanada aan hadda gacanta ku hayno dhammaantoodu ay xasiloon yihiin iska daa ciidanka federaalka inay ka dhow yihiin xitaa hawo kama soo galayso in ay weerar ku soo qaadaan guulo waaweyn ayaynu gaareynaa dadkeenna innaga oo ku tashanayna gadaalna inaga taagan yihiin ayaan hore u sii soconnaa oo cadowga waxaan gaarsiinaynaa jab xoogan oo aanay weligood ka soo kaban ayuu yiri afhayeenka ciidamada Tigreega dhinacan kalena madaxweynaha deegaanka Amhaarada ayaa afka furtay waxaana uu sheegay in TPLF ay ka soo weerareen deegaankooda ilaa 3 jiho waxaana uu yiri jihooyinkaasi in ay kala yihiin waqooyiga Koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Wolo waxa uu ku eedeeyay TPLF inay dileen dad badan isla markaana dumar badan ay kufsadeen dhalinyaro badanna ay afduubteen waa sida uu hadalka u dhigay TPLF oo urur argagixisa ah waxa uu na soo weeraray innaga oo mar walbaba difaac ku jirnay ayuu 3 jeer naga soo weeraray TPLF argagixisadu waxa ay yaqaanaan oo kaliya inay maatada laayaan haweenkii ayay kufsadeen deegaanadii ay qabsadeen dhalinyaradii waxa ay dileen iyo waxa ay qafaasheen ayay ka dhigeen sidoo kalena waxa ay dileen dad badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan madaxweynaha Amhaarada ayaa ugu baaqay shacabka in ay hubka qaataan oo aysan dib u soo laaban waxaan ugu baaqayaa shacabkeena in ay ku soo biiraan dagaalka garab istaagaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira kooxaha raba in ay dalka burburiyaan ayuu yiri madaxweynaha gobolka Amhaarada dhinaca kale hoggaamiyahan ayaa sheegay in iyagu ay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan in ay dib ugu qabsadaan dhammaan deegaanada gacanta u galay TPLF waa sida uu hadalka u dhigay hase ahaatee saansaan arrintan muujinaysa ilaa iyo hadda ma muuqato Amhaarada ayaa markii hore iyagu warbaahinta ku soo bandhigayay dhalinyaro fara badan oo ciidamo ah oo ay sheegayeen in ay dagaalada kaalin weyn ka qaadan doonaan hase ahaatee ilaa hadda dagaalada in ay dhankooda u soo sikadaan mooye weli iskama aanay riixin ciidamadii TPLF ee weerarka soo qaaday dhinaca kalena hadda wadayaal haddii aynu eegno jabhada hubeysan ee Oromia Ola waxa ay sheegtay inay xirayaan wadada isku xirta Ethiopia iyo Kenya wargeyska The Nation ayaa arrinta soo wariyay Ola oo ay dowladda Ethiopia u aqoonsan tahay koox argagixiso ah ayaa ka digtay in ay xiri karto wadada u dhaxaysa Ethiopia iyo Kenya wargeyskan oo soo xiganaya ilo ku dhow hoggaaminta Ola oo lagu tilmaamay argagixiso ayaa sheegay in si xawli ah ay u socdaan howlgaladooda ka dhanka ah dowladda federaalka Ethiopia isla markaana ay ka socdaan galbeedka Oromia warbixintan ayaa lagu sheegay in jabhadan ay gacanta ku hayso dhowr meelood oo ka tirsan Gujiborena waxayna xiraysaa wadooyinka muhiimka ah ee taga gobolka Amhaarada iyo sidoo kale wadooyinka istaraatiijiga ah sida warbixintan lagu sheegay haddii ay Ola fuliso hanjabaadda waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay Kenya saameyn ku yeelato xaaladda uu dalka Ethiopia ku jiro isla markaana xilligan uu ku sugan yahay
ola ayaa dhawaan ku dhawaaqday inay isbahaysi military la sameysay TPLF. Dawladda ayaa dhankeeda sheegtay inay isbahaysigan uusan la yaab ahayn, waayo markii horeba labaduba waxa ay u aqoonsanaayeen urur argagixiso ah, waa sida ay dawladdu hadalka u dhigtay. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa bayaan u soo saaray maalintii shalayta ku yiri ciidanka Ethiopia ayaa dagaalamaya, ugu dambeyntii taariikhdu waxay noo sheegaysaa in guushu ay tahay Ethiopia. Waddadan oo dhererkeedu dhan yahay 500 oo kiloomitir ayaa qayb ka ah mashruuca waddada Trans Africa ee isku xirta Kenya iyo Ethiopia, waxaana daah furay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Ethiopia xaaladeedu ma sahlana. Dawladda federaalkana dhankeeda ilaa iyo hadda waxaa la soo sheegayaa in ay unwadaan abaabulo ay ku sheegayaan in ay weeraro ku qaadi doonaan ciidamada TPLF. Hase ahaatee TPLF ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ku soo siqaysa aagag nabdoon oo dagaalo aanu ka jirin markoodii hore. Hadda magaalooyin kale oo waaweyn oo ka tirsan gobolka Amhaarada ayay ku soo socdaan. Meelaha ay sida xoogan u doonayaan waxa ay tahay inay soo gaaraan ilaa iyo caasimadda gobolka Amhaarada. Taas haddii ay dhacdana waxa meesha ka cad in dawladda Abiy Ahmed uu hoggaamiyo in aanu meesha waxba u oolin. Haddii kalese dawladda Abiy Ahmed ayaa xilligan looga fadhiyaa inay qaadaan weeraro kala duwan oo ay dib ugu riixayaan TPLF. Dawladda Ethiopia marar badan waxa ay sheegtay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, xitaa waxa ay dib uga laabatay go'aankii xabad joojinta halka dhinaca ahaa ee arrimaha bini'aadanimada ay u sameysay, sababtuna waxa ay ku sheegtay in TPLF qudheedu aanay ka fikirin dadkeeda, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in markan aan meelo kale oo nabdoon colaadda la gaarsiin oo ay ciidamada federaalka dib ugu laabtaan gobolka Tigreega guud ahaan. Inkastoo wixii ka dambeeyey markii ciidamada federaalka ay isaga soo baxeen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega aanay jirin dhaqdhaqaaqyo buuran oo ay sameeyeen ciidamada dawladda federaalka, haddana waxaa jira aagaga qaar oo ay ka dagaalamayaan ciidamadan sida gobollada Anfarta iyo Amhaarada. Diyaaradaha dagaalka ee militariga Ethiopia ayaa maalmihii ugu dambeeyay kaalin ka qaadanayay duqeymaha dhanka cirka ah oo ay la bartilmaameedsanayeen goobo ay ku sugan yihiin ama looga shakisan yahay inay joogaan ciidamada TPLF. Walow ay dhacday in markii horeba suuq dad rayid ah oo ku sugnaa ay diyaaradahaasi duqeeyeen. Haddaba daawadaasha qiimaha naga mudan wixii ku soo kordhay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamkana waa nagintaas.